ciidamada jamhuuriyadda soomalilan ayaa xalay magaalada laascaanood waxay ku dileen wiil dhallinyaro ah kaasoo lagu magacaabi jiray cabdishakuur jimcaale wararka ayaa tilmaamayaa in wiilkan dhalinyarada oo ka mid ahaa dadkii maalmihii lasoo dhaafay dabadbaxyo ka waday xarunta gobolka sool ay toogasho ku dileen ciidanka somalilan isagoo noqonaya qofkii saddexaad ee toddobaadkan ciidamada ay halkaasii ku dileen xaaladda magaalada laascaanood ayaa saaka ah mid deggan waxaana magaalada isaga cararay ciidanka somalilan iyadoo u dulqaadan waaya diidmada ay dadka kala hortageen ciidanka iyagoo dhagaxtuur kaga saaray magaalada suuqyadii magaalada ayaa saakaa kuwa xidhan iyadoo sawiraan lasoo qaaday ay muujinayaan goobihii ganacsiga ee magaalada oo xidhan waxaana maanta lagu wadaa inuu sii socdo dibadbaxa dadka magaalada ayaa ka carooday dilalka haldoorka magaalada loo geysanayo وحان مظاهرات يد أي كذا شأن كم يد حزب جودني وصدق بينكور كور لجود لي مجال هذا الأسعانود كاسو عند الله شديسة.